taliyaha qaybta booliiska gobolka sanaaga shaalle sare cabdirasaaq maxamed faarax oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlaya xarunta qaybta booliiska ee magaalada ceyrigaabo ayaa ugu horeyn ba ka warbixiyey howlgallo ciidamada booliiska gobolka sanaag beriye u dambeeyey ka wadeen gudaha magaalada ceyrigaabo howlgalladaasi oo ay ku soo qabqabteen eedaysanayaal kala duwan oo ku eedaysanka ganacsiga maandooriyaha khamriga iyo xaalufinta dhirta deegaanka. waxaanu ku jirnay beryaha kanba sidaad ogtihiin howlgallo kuwa amni kuwa deegaanka baabiinta xaalufinta deegaanka oo dhuxusha kuwa dabagoynta mukhaadaraadka ah labada ugu daran ee gobolkan haddeer ka jira gobolku guud ahaan waa nabadgelyo ciidamada qalabka sidaana howlahooda si hagar la-aan ayay u gudanayaan labada arrimood ee haddeerto howlgalka uu kaga jiro ciidanka amniga oo ah ilaalinta xaalufinta deegaanka oo dabargoynta dhuxusha sharci darada loo dirayo iyo dhirta la jarayo ah oo ciidamadu howlgal ka bilaabeen shalayna qaybteedii hore kusoo qaqabteen maxaabiisna ku keeneen kana soo burburiyeen dinowlehe meelo kalena hadda u baxayaan cid kastoo faraha kula jirta hawshaana waanu uga digaynaa inay faraha kala baxaan degmooyinka tuulooyinka hawshaa gacan adag qabanaysa booliisku tallaabo adag buu ka qaadayaa. tan kale mukhaadaraadka waa ogtihiin oo dhowr jeer haddeer laba jeer baanu bishan gudaheeda soo qabanay khamriga cidhibgoobuu kusii taagan yahay runtii mujtamaca magaalada ceyrigaabona gacan buu naga siiyey culimada waxgaradka shacabka bulshada kala gedisan waxaanu leenahay aafooyinka mukhaadaraadka caruurteenna iyo dadkeenna lagu dhibayo iyo baabi-inta deegaanka labadaaba howlgal culus buu kaga jiraan ciidamada qalabka sidaa khaasatan booliiska ciidamka amnigu waxaanu idinka codsanaynaa inaad gacan buuxda naga siisaan kala shaqaysaan sheegtaan gacantiina idinku wax kaga bedeshaan waxaanunaynu ku ballannay inaynu suulino labadaas sidaanu idinka ballan qaadnay 178na haddeerto meel wanaagsan bay marayaan dabargoob ay ku dhow yihiin. gaashaanle sare cabdirasaaq maxamed faarax oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu digniin adag u diray cid kasta oo lagu qabto xaalufinta deegaanka iyo ka ganacsiga maandooriyaha khamriga. cid kasta oo hawsha mukhaadaraadka ku jirta rag badan baa la keenay lagu soo qabtay maxkamaddu xukuntay waxaan uga digaynaa weliba waxaan uga digaynaa dadka doonaya inay qofka mukhaadaraadka iyo baabi-inta ummadda iyo mafsadada ku dhex jira ka ergeynaya inay la dembi yihiin oo iyaga laftigoodaanu tallaabo ka qaadin. cid kastaoo faraha kula jirtana waxaanu leenahay ama hadda ku dhex jirtana waxaanu leenahay ilaahay uga noqda ka toobad keena ka laabta waxaa faraha kala baxa. gabagabadiina taliyaha qaybta booliiska gobolka sanaag waxa uu hambalyo ku aadan munaasibadda maalinta ciidda ee la filayo inay beritoole tahay awgeed u diray dhammaan shacabka somalilan gaar ahaana kuwa gobolka sanaag. ciddii faraha kala bix weydaana ciidamadu sharcigaa la horkeenaya tallaabo adagna way ka qaadayaan. marka hore waxaan uga faa'iidaysanayaa dhammaan bulshada reer somalilan iyo kuwa reer sanaagba munaasibadda ciidda waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ilaahay nagu gaarsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqo ciid mubaarak baan leeyahay. cabdiraxmaan axmed ilisar star t v magaalada ceyrigaabo.